waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan dadka reer Jubbaland sida sharafta iyo karaamada iyo gacmo furnaanta ku dheehan tahay aniga iyo wafdigii ila soo socday ba loo soo dhaweeyey in shacabka soomaaliyeed qaybtooda Jubbaland oo madaxweynahooda horkacaayo ay gacan noo fidiyaan gacmo furan ugu soo dhaweeyaan waxa ay muujinaysaa yididiilada ummadda soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimo midnimo iyo isku xirnaan dhab ah.